luuq oo berigaasi dad badan u joogo oo aad ay u sidantahay dowladnimadeedii muuqaalkeeduba halkiiba annagoo subax joogna yuu soo degay ninka la yidhaaha aadan gebiyo wasiirkii gaasaandhigga markaa ahaa oo yaa soo degay. Aadan gebiyo markuu soo degay Sheikh Xuseen wuu u sheegay, wuxuu yidhi ninkaa meesha fadhiya ma taqaana, maya waa kuma wiyi daacal nuur weelkaa maqasay wiyi man ilaah ba kuu ogo ninkana daacal nuura buu yidhi. Daacal nuur waa kan odayga culubka ribaadiyaha haa buu yidhi waa kan berigee buu yidhi. Aadan gebiyo boliis militaaridii baabuurtiisii gonyaha ay ka yaacayso yaa daahir soo booqday kuu salaamay. Daahir baa la yidhi ninka ku salaamaya waa aadan gebiyo wasiirka kaasaandhigana weeye waana aadan gebiyo. Daahir gacanta markuu qabsaday ee isa salaameen ma una sii daynina gabay markaa indhihiisa uu kaga hadlayo ayaan goobjoog ahaayo oo halkaas aadan gebiyo ugu tiriyey wuxuuna yidhi dani seeta weeye haddii dabarka lay saaray dam hadday yidhaahdeen indhihii waxday waayey dumarkii ragguba way arkaan darajadaydaasi ninka ii dadaaliya ninkaan darajo ii haynin dadka kale ogow baan lahadaar wuxuu yahay deeqlow ilaah baan baryey iyo nabiga doorraay awliyooyinkaan diran jira waydan soo dumay duco iyo inkaar baan hayaa labada deegsaare nin walaba midku iga dalbada dirataa u raacdo dabaxuma adduuna horaa looga daal jiray dib haddaad u sii fiirisana malaha dawliile dugdugtaadu waa maalintaa diiran tahay uune ninkan daarta yaallee fadhiya daahir soo maha dunidaba ninkan kale arkeen daahir soo maha ninkan ninku dumarku daandaansadaa daahir soo maha ninkan ubadka daadaawanayn daahir soo maha danqashaba ninkan lagu arkeen daahir soo maha daa'imo sideedii ninkan loo dalaandalini ee dibadda loo sii wadana daahir soo maha dayax dhacay dib kuguma noqdo waa la dadayaaye murtidii daboolaydna waa idiin dulmarayaaye damacweynta ree waafate iyo geesiyada duuban adankhayrka dooxada dagee bayga dalandooli iyo doqolnamood ree abkaabdaar wuxuu yahayba ducaqabaha ree qaasin iyo doorka ree caliyah ducaqabaha ree qaasin iyo doorka ree caliyah ree abku waxdood lagu hadlo iyo deeqda lagu sheegay soonqaadka dacada alle iyo diinta lagu tuuray dulunyaraha ree xawis iyo dawdi ree abakar sagaalkii dab baan doonayaa darajadoodii darabtan ka jira ree tulkay kama dilaalayne war ma daranyadaydaan la maqalay ma soo dayne dan haddaan la ii gelin indhana layga daaweynin walle way duleysaa kobtaan idinka dayraayay sidii daahir la yidhi aqligu ima daboolayne waxaan diidi mooyeen arrinu iguma daahnayne anigoo dalaandalayaa deeq la ii furay dayax dhalada yaallaanahay iyo dirir sidiisii gabaygii aan dalaandoolin jiray wuu dabaal maray bad inuu dardaray waa wax haddan ogaateene daaraha madiiniya makaa daabac loo dhigay daarta xamar dukaamada birbira guriga doolooba daafeed in loo gaadhay iyo deganka baar dheere degmadii hargeysiye intii dib uga soo jeeda diri dhabo dirida sheekh xuseen daadhaagaheeda kasoo dadaba doolle iyo ciid ama sadaar weyne dacwaadkayga waa laga hayaa dara fogaadeene dadoo idil wuxuu wada lahaa daahir baa yidhi maantana ma daynin afkii wuu durdurayaaye oo waydan daafici hadduu dulun yimaadaaye war ma daranyadaydaan la maqalay ma soo dayne dan haddaan la ii gelin indhana layga daaweyne walla way duleysaa kobtaan idanka dayraayay duqi aadan gebiyo waxaa ugu ooyey fasileeti buu la soo baxay indhihii ilmadiibu iskala tirtay aminkiina amar buu bixiyey lacag 30,000 oo dhaartaa joogta iyo baabuur laankuruusala faraha laga saaray habeenka dambeba balaxa waan ku dheelmay subaxii dambena indhaha loo fiiqay daa sidaasay indhihii ugu baxeen luuq oo berigaasi dad badan u joogo oo aad ay u sidantahay dowladnimadeedii muuqaalkeeduba halkiiba annagoo subax joogna yuu soo degay ninka la yidhaaha aadan gebiyo wasiirkii gaasaandhigga markaa ahaa oo yaa soo degay aadan gebiyo